gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in uu dib ula laabtay dacwadii uu ka gudbiyay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleeman Ramaax, isagoona hadalkiisa ku sii daray inaanay haba yaraatee aanay jirin cid kaloo soo dacweysay siyaasi Ramaax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa dad cadowga Somaliland. Aniguna waxaan ahay gudoomiyihii baarlamaanka. Haddaan cadow la shaqaynayo waxa weeye inaan xilka ka tago. Marka anaa xilaalinta waraaq u qoray, waxaan ku yidhi waxaa layga sheegay inaan la shaqeeyo cadowga Somaliland. Waxaan doonaynaa caddayn in laygu soo caddeeyo in arrinkaasi jiro iyo in kale. Waraaqdaas aan u qoray dacwada xilaalintuna waxay soo gudbisay booliiska. Booliiskuna way baareen, sidaasi uuna ku xidhan yahay. Waa maqlayo dee inuu Rabax yiri meelo kale laga xidhay, laakiin anigu ciddii xidhay maoge. Laakiin waxaan ogahay waxa weeye inuu xidhan yahay dacwad anigu aan ka gudbiyey oo u gudbiyey xeraalinta. Xeraalintuna baaris ay gashay. Cadowgu waa uu sheegaya waxa weeye dee cadow Somaliland xamar. Maalin hore aan ka hadlayay qaranimada Somaliland, dhalinyaro la hadlayay niman baa waxyaa research baanu samaynay oo waxay ka hadleen dhalinyaro badan oo doonaysa in xamar aado. Dabeedna waxaan ku yidhi xamar dhalinyarada Somaliland waa ku kalsoonahay, waa niman wadaniyiina, xamarna ma aadayaan. Laakiin ninkii iimaan la doonayo xamar inuu aado ha soo arko waxa ka jira xamar, ha soo arko indhihiisa, ha ku soo arko in maalin walba qarax ka dhacayo oo dhalinyaradii halka ka tagtay qaar iskuulla ku jiraan aamiina la qaraxday. Marka waxa weeye anigu xil baan hayaa, kursiga aan ku fadhiya qofkii wax ka sheega waxba kama qabo. Intaa 15 sano ayaa shirgudoon ku jiro, intaa waxba layga sheegay wixii. Laakiin shakhsiyadayda ma ogola in cidna waxa weeye waa eedeyn culus, aniga xaggay ka culus. Marka intaas ay ahayd, intaasuuna ku xidhnaa oo arrinkan aan ka wada hadlaynay. waxa weeye salaadiintana waa u sheegay waxay iga weydiisteen inaan xafiyo oo kiiskii dib uga noqdo. Aniguna waxaan weydiistay in raalligelin la iga siiyo arrinkaasina dib dambe uusan u dhicin. Hebel baa sidaa yidhi anigu mayhi. Aniga waxa weeye qofkii shakhsiyadayda ama xamar, qofkii yidhaaha xamar buu la jiraa waxa weeye xaggeyga waa ka dambi. Qofkuna isagay jirtaa inuu maxkamada tago. Anigu waxaan aaminsanahay in sharciga la maro. waxa weeye wixii dhaliila xafiiska shaqadayda waa ogolahay, laakiin shakhsiyadayda qofna kama ogola inuu dhaliilo. Marka haddii cirro lagu yiri, cirro isagay teetaa inuu tago maxkamada. Laakiin waxa weeye Somaliland waxa caado u noqotay waxa weeye shakhsi cay, madaxweyne, rais barlamaan, gudoomiye guurti, maxkamad, qof weyn la dhaafi maayo. Wixiina waa inay kala socdaan caydu. Somaliland dadka kale wax iscaadi arki maysay, laakiin innaga caada inoo noqotay caadadaas in cayda la joojiyo oo dadka madaxda in la caayo waa ceeb weye, odayaasha in la caayo, salaadiinta la caayo. Laakiin dhaliilaha kale de laysku sheegaya gudoomiyaha cafintan uu cafiyey gudoomiyaha siyaasi Ramaax ayaa waxay imanaysaa kadib markii maalmo ka hor xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ay ku dhawaaqeen haddii si degdeg ah loo soo deyn waayo siyaasi Ramaax ay mudaharaadyo ay qaban doonaan ay kaga soo horjeedaan xariga lagula kacay xogayahooda. Siyaasi Ramaax ayaa la filayaa saacadaha soo socda in uu dib u helo xorriyadiisa, isagoona maalmihii lasoo dhaafay ku xirnaa xarunta dembi baarista ee CID-da